Isbitaalka weyn ee magaalada Garissa gobolkani waqooyi bari Kenya ayaa lagu hirgeliyay olole dhiig bixin ah oo soconaya ilaa 14ka bishan oo maalintaasi ay ku beegantahay iska maalinta dhiig bixinta adduunka. Ololaha dhiig bixinta ee lagu hirgelinayo isbitaalka weyn ee magaalada Garissa ayaa ah mid lagu ciribtirayo baahida dhiig yarida ee ka jirta isbitaalkaasi. Inta badan hooyooyinka dhallaanka oo dhiig baxay iyo bukaanada shilalka ayaa ah kuwa ugu baahida badan oo ay saameysay dhiig yarida ka jirta xaruntani caafimaad. Wasiirka caafimaadka ee ismaamulka Garissa Axmed Nadiir ayaa sheegay inay jirto baahi badan oo loo qabo inay dadka dhiiggooda sadaqaystaan, isla markaana isbitaalka bukaanada ku jira ama la keena ay u baahan yihiin bishiiba in ka badan 360 litir oo dhiig ah si loo badbaadiyo bukaanada qaar nafsadooda. Anaga waxaan ka imaanay ummad Soomaaliyeed oo aad inta badan aan ugu balaarugsanayn muhiimiyadda ay leedahay dhiig bixinta, mise u soo baxaan inay dhiig u bixiyaan markay dadka qaraabadooda iyo eheladooda kaliya ay dhiig u baahan yihiin. Marka waa arrin aan ugu talagalayno 7 bari oo maalinka ka horeysa, mise 6 bari oo maalinka ka horeyso, maalinka 14-kana ay 7 ay ku tahay, inaan dadka dhiirigelin fara badan aan ku subinno oon baraarujinno oon barnaamijka dhiig bixintana aan sii bilowno si ay dadka u aqoonsadaan muhiimiyadda dhiig bixinta ay leedahay. Sidaan hadda ka hor bixinta aan subinayna aan saxaafadda aan u sheegnay, muddo 9 bilood ka yar ka hore dhiig baan wala bixinay kulligaan aniga ka kooban ahay shaqaalahan caafimaadka igu hareereysan iyo shaqaalaha kauntiga igu hareereysan ay ka mid yihiin ay bixiyeen, haddana waan bixinaynaa. Taa waa warbixin mise risaalo aan dadka aan u diraynoon leenahay 6 biloodba mar hadda dhiig bixiso waxay kaa dhibaysa male, balse caafimaadkaada ay u fiican tahayba nafsadna waa badbaadin. Ummad muslimiin ayaa nahay, nafsada la badbaadinayo iyo dhiiggaada la sadaqaysanayo sadaqada lala baxayana muhiimiyadda ay leedahay waa ognahay. Waxaan nahay haddaan nahay Garissa County mise isbitaalka Garissa County dhiigga aad baan ugu baahan nahay, ilaa 360 point dhiig ayaan bisha aan isticmaalnaa. Waana isbitaal u khidmeeyo mise u adeego countiyaal ku hareereysan oo daris leh sida Tana River iyo Kitui, Marsabit, Isiolo, Mandera, Wajir, kulli halka iyo xerooyin qaxootiga halka ay ka qaataan adeegooda caafimaad. Marka waa dareemi kartaa baahida dhiig aan u qabno. Inta badanna baahida dhiig aan u qabno waa hooyooyinka xamliga iyo hooyooyinka umulayaan. Waanaan arrin aan aad ugu talagalay inaan ka hortagno in ay nafsad aan ku weyno dhiig la'aan daraaddeed. Dadweynaha isugu soo baxay ee yimid isbitaalka weyn si ay ula baxaan dhiiggooda ayaa ka hadleen sababta ay halkaasi u yimaadeen iyo muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato ololahani dhiig bixinta. Maanta maalinkii laga xusaayo dadweynaha dhiigga la bixinayay ayaan isbitaalka weyn soo booqday inaan dhiigga bixiyo oon ku saacideeyo ummadda walaalkana wixii dhiig u baahan. Marka jiifa isbitaalka weyn ee Garissa Referral Hospital, baahida ay ka jirta isbitaalka wuxuu yahay maadaama ay dumar ay halka ku dhalaan, qaybta ICU-da ay dad xanuun bukaan aad dhiig ugu baahan ay joogaan, referrals dad bukaan laga keenay gobollada kale, kawntiyada iyo xarooyinka qaxootiyada ayaa la keenay isbitaalka. Marka baahi aad u weyn oo dhiig loo qabo ayaa halka jirta isbitaalka. Isbitaalkan mar walbana wuxuu dhiig ka keensadaa gobollada kale, ayuu ka dalbadaa dadba micnaha waddanka aan u dhalan, micnaha gobolka aan u dhalan ninbaa dhiig bixiya. Maanta marka waxaynu isdhahnay dadkanaga, dadka reer Garissa ah, inaanu dhiig u bixino dadkanagi isbitaalka jiifay ee baahida dhiig u qabay. Si kastaba ahaatee, maamulka isbitaalka iyo wasaaradda caafimaadka ismaamulka Garissa ayaa dadweynaha ka codsanaya inay ka qayb qaataan ololaha dhiig bixinta, iyadoo isbitaalka weyn ee magaalada Garissa ay ka jirto baahi badan oo xagga dhiig bixinta, maadaama ay yimaadaan ama la keeno bukaano badan oo ka yimid guud ahaan gobolka iyo deegaanada la deriska Garissa, dad badanna ay ka faa'iidaan adeega la hormariyay ee xaruntani caafimaad. Cabdi Faarax, CNA TV, magaalada Garissa.